<applause> وسيركا وسارد وحبر الشضا يا صينيس كاي صومالي احمد محمد ديري تورنو ايا حلك كقاضي قدوميه حفيز كامتحانات كاي صومالي لان داود احمد فارح او اه قدوميه وحل كاديرا لنسو شقي فرتي حكومة كالدمبي وسارد وحبر الشضا يا شالي لبورا قوضو حفيز كيسا كصو بحي وحامد حلكا لكاقاضي قدوميه حفيز كامتحانات كاي صومالي لان داود احمد فارح oo ah guddoomiyaha guddida xafiiska imtixaanaadka oo ah guddi ka kooban saddex iyo toban xubnood warqadda xilka qaadista ee kasoo baxday xafiiska wasiirka si cad looguma sheegin taytalka guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka balse taytalkii guddoomiyenime waxaa loo bedelay agaasimihii fulinta ee hore ee xafiiska imtixaanaadka daawuud axmed faarax warqad kale oo kasoo baxday xafiiska wasiirka wasaaradda waxbarashada waxaa xafiiskaasi loogu magacaabay agaasime arintan ayaa ka dhalatay khilaaf wakhtigiisu dheeraaday oo in badan soo jiitamayay oo u dhexaysay guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka iyo wasiirka wasaaradda waxbarashada haddaba labada warqadood ee uu wasiirku ku kala sameeyey magacaabista iyo xilka qaadista ee xafiiskiisa ka soo kala baxay maxay yihiin waxyaabaha ka qaldani ama maxay yihiin qodobada ka or imanaya xeerka waxbarashada xeer lambar toddobiyo toddobaatan labada kun iyo siddeed iyo toban ee uu wasiirku ku kacay ee ku cad warqadahan kasoo baxay xafiiska wasiirka wasiirku se awoodma u leeyahay xilka qaadista guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka ugu horreyn xeerku waxa uu sheegayaa in wasiirka waxbarashadu uu xafiiska u magacaabi karo agaasimo fulineed oberathonal manager kaasi oo la shaqaynaya guddida ka kooban saddex iyo tobanka xubnood waxa kaloo isweydiin <imitation> mudan ma shaqeeyaanoo ma abuuran yihiin guddidan ka kooban saddex iyo tobanka xubnood ugu horrayn xafiiska imtixaanaadka qaranka waxaa maamula guddi ka kooban ama ka kala imanaya waaxyo kala duwan oo kale ah xubno wasaaradda waxbarashada ka imanaya oo uu ku jiro agaasimaha guud xubna jaamacadaha dalka laga soo xulayo iyo qaar ka imanaya dugsiyada gaarka loo leeyahay ee dalka iyadoo sidaa si loo shaqeeyo oo xafiiska imtixaanaadku u shaqeeyo qaabkaasi oo ay maamulaan guddidaasi saddex iyo tobanka xubnood ka kooban ee uu gudoomiyaha u ahaa aha daawuud axmed faarax iyadoo sidaa lagu shaqeeya ayuu soo baxay xeerka waxbarashada qaranka ee xeer lambar toddobiyo toddobaatan labada kun iyo siddeed iyo toban xeerkaasi oo qaabdhismeedkii hore ee xafiiska imtixaanaadka wax kabedel ku sameeyey haddaba waxaa jira khilaaf xooggan oo soo kala dhex galay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska iyo e guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka kaasi oo sababay in madaxweynuhu soo kala dhex galo isla markaasina uu maamulka maaliyadda xafiiska u madax bannaaneeyo xafiiska imtixaanaadka nuxurka khilaafkan ayaa ah si ama salka ku haya arrin maamul maaliyadeed taasi oo muddo soo jiitamaysay wasiirtoornana sida uu khilaafkan usoo afjaro waxa uu xilkii ka qaaday guddoomiyihii xafiiska imtixaanaadka isago oo wasiirku xeerjabin sameeyey islamarkaasina aan tixgelin ama ka tallaabsaday saddex qodob ko wasiirku waxa uu baal maray go-aankii madaxweynaha ee uu khilaafkooda madaxweynuhu kusoo kala dhex galay islamarkaasna xafiiska imtixaanaadka kaga madax banaaneeyey wasaaradda laba waxaa kaloo jira inuu wasiirku baabi'iyey qaar ka mid ah waaxyihii ay ahayd in guddida xafiiska imtixaanaadka laga keeno sida waaxda dugsiyada hoose dhexe waaxda dugsiyada sare iyo waaxda dugsiyada gaarka ah oo xeerku sheegayo in min xubin ay ka timaado waaxyahaasi si ay u dhisnaadaan una shaqeeyaan saddex iyo tobanka xubnood ee uu ka koobanyahay xafiiska imtixaanaadku sade sidoo kale waxauu wasiirku iska indhatiray oo ka tallaabsaday wasaarada waxbarashada waxaa ku jira hantidhowr ayada oo ay reeban tahay in la carqaladeeyo howlaha hantidhowrka inta ay xafiisyada wasaarada ku jiraan agaasimaha cusub ee xafiiska imtixaanaadka loo magacaabayna waxa uu ahaa agaasimihii maaliyada iyo lacagta ee wasaarada waxbarashada waxaanu wasiirku magacaabay ayadoo wakhtigan uo hantidhowrku baaditaankiisa ka wado wasaaradda waxbarashada balse marka la dabaqayo xeerka waxbarashada oo wareegtada madaxweynaha meesha laga saarayo wasiirka ayaa awood u leh magacaabista guddida iyo agaasimaha xafiiska imtixaanaadka iyo la xisaabtankoodaba